duhur wanaagsan dhamaantiin ba ku soo dhawaada warka duhur ay keenan qodobada ugu waaweyn waxa kamida Beesha caalamka oo madaxda Soomaalida ku caadadinaysa in ay dib ugu laabtaan shirki ka socday tendada Afisiyooni Al Shabaab oo maanta gabi ahaan bay isaga baxay deegaanka Ceel la helay gobolka Galgaduud iyo ciidamada xoogga oo kaabiga ku haya deegaankaas kadib howlgal muddo toddobaad ah ka socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud Doorashada madaxtinimada dalka Djibouti oo maanta socota iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo rajo weyn ka qaba in uu mar kale ku guuleysto xukunka Maxkamad ku taal dalka Kenya oo ishor istaag ku sameysay in la xiro xariyaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Kenya Taliska booliska magaalada Jowhar oo soo saaray awaamir cusub oo la xiriirta amaanka magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan Dawladda New Zealand oo hakisay dadka ka imaanaya dalka Hindiya iyo dawladda Mareykanka oo maraakiib dagaal u diraysa waddanka Ukraine Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store Premier Wallet Duur wanaagsan marka la jumca wanaagsan waa 9ka bisha 4aad sanadka 2021 Cali Suxayfa ayaa warka duurnimadan soo saaray anigoo Firdowse Sahal iyo Mariima Cabdulle ayaa idin warameyna u diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan ayn ku bilaawnay beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida waxay ku cadaadinaysaa inay dib ugu laabtaan shirkii ka socday tendada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho warbixina murtaan ku saabsan Cali Cilmi Sanad ayaa diyaariyay waxaa sii kordhay baaqida iyo cadaadiska beesha caalamka ay ku saarayso madaxda dawladda dhexe iyo hoggaamiyasha maamul goboleedada inuu sii socdo wadaxaajoodka ujeedkiisu uu yahay in lagu soo afjaro muranka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida ee qusay arrimaha doorashooyinka dalka kadib markii dawladda Soomaaliya ay sheegtay inuu fashil ku yimid wadahadaladii ka socday Afisiyooni wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah la yeeshay hoggaamiyasha dawlad goboleedada iyaga oona ku wargeliyay inuusan jiri doonin kala tag inta laga xalinayo khilaafka dhexdooda ah sidoo kale qoraal ay soo saareen ayay kaga dalbadeen in madaxda Soomaalida ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan qoraalka waxaa hoggaamiyasha Soomaalida lagu wargeliyay in marnaba saaxiibada Soomaaliya aysan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda isla markaana aan loo dhameyn ama dadaalo cusub oo horseedi kara kordhinta madaxweynadkii hore oo saxaafadeed ay wadajir u soo saareen howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya dowladaha Beljimka, Kanada, Denmark, Djibouti, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, EU, Finland, Jarmalka, Urgoboleedka Igad, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Qatar Sweden, Switzerland, Turkiga, Mareykanka, boqortooyada midoobay ee Britain iyo qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in loo baahan yahay wada hadal si heshiis looga gaaro arrimaha harsan iyaga oo u maraya isu tanaasul. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay inuusan ka warheyn shir fashilmay isaga oo la tilmaamay in madaxweyne farmaajo kaliya uu ku wargeliyay inuu soo sameyn doono la tashiyo muddo uusan carbaabin. Dani waxa uu sidoo kale xusay in diyaar ay u yihiin sii socoshada shirka. Maalintii Arbacada ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay inuu fashilmay shirkii socday isaga oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyay inay caqabad ku ahaayeen kala taga shirkaas ma jirto waqti cayuman oo ay haatan madaxda Soomaalida ay isku afkarteen in marka la isugu yimaadaan shirkaas waxaase sidoo kale aan la ogeyn waqtiga uu qaadan doono is-imaatinkooda kale sidoo kale waxaa jira hadallo culculus oo isweydaarsanayaan dhinacyada uu wadahadalka ka dhexeeyo taasi oo wax u dhimi karta si socoshada shirka lagu doonayo in lagu soo gunaanado buuqa iyo dooda hareeraha doorashada dalka marka loo eego sida ay wax u socdaan waxa aad u hooseysa rajada laga qabo in xilli dhow ay dalkan ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada waa maasan yahay wariyaheena Cali Cilmi Salaad Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay gabi ahaanba iskaga baxeen deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud iyadoo ciidanka xoogga dalka ay kaabiga ku hayaan deegaankaas kadib howlgallo toddobaad waa muddo toddobaad ah socday oo ciidamadu ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray
هالقل إن كبدن لوطة ضباط قاتي أي عيدة مدى أمان كدولاد فدرال كسومالي كودان جهاد كوفريد مغالا دو سمريب عاسمة دقل مدوغ هالكاسو إن مداي كسونا ينحومنا كتسان دقلام ياشا الشباب لابي دولي دابنا دولك هايس إيا سنندق أو أهديغان نميو باكونا بيغا دين عاكو فريد مغالا دو سمريب أي عيدة مدى غارين تضباط كان أيقو هاتن 8 كيلومتر وحكاير أجرة مغالا إل هلي قبل كاقل قدود تغدق غيضا أي ودان عيدة مدى وأيقو ذاقيد قلن عيدة مدى قيد كويلا تناد ملتريق سومالي عيدة مدى كمان دوسك قرقر عيدة مدى بلوسكو أي وليان كوة سيقارك أطوى برن هرم عاد يكوة نسا أي قرق أساري مغالا إل هلي هوستق مغالا إل بور قبل كاقل قدود إسلام مكاسن إن كبضان دوري تومسن أي كسو nayn hubna ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab holeeska ciidamada qalabka sida ay soo saareen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa keentay in waabariga hore saaki al-shabaab iska amba baxaan magaalada Eel helay isla markaasna ay faarajeen goobaha magaaladaas ugu sugnayeen iyagu ugu amba baxay dhinaca magaalada Eelbuur ee gobolka Galgaduud halkaas oo saldhig Galgaduud ugu weyn dagaalamayaasha al-shabaab ay ku leeyihiin dadka magaalada Eel helay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in shabaab inta aysan ka bixin koor magaalada aqalxiya ku xireen goobaha miimka ah ee magaalada iyagu ugu talagalay in ku waxyeelayaan ciidamada qalabka sida haatan ku sugan duleedka magaalada waxaana sidoo kale ay sheegeen in shabaab ay amreen in si jireed ka bixi karto magaalada cabsi ah in waxyeelo laga dhaxlo aqalxiyada al-shabaab ay ku xireen inta badan goobaha miimka ee Eel helay ayaa dadku sheegeen in qaar ka mid ah dadka magaalada ay la barakaceen haatan ay ku sugan yihiin aagga deegaankaasi saraakiisha hoggaamina saciidanka laba toddobaad al-shabaab ku dagaalamaya koonfurta magaalada xarunta galmudug ee dhusamareeb ayaa sheegay in hawlgal shabaab galmudug lagu xareynayo uu bilowday isla markaasna hawlgalkan uu yahay mid maalmaha soo aadan ay ku qabanayaan go'aan ku haynta magaalada Eelbuur halkaas oo in ka badan 10 sano ay ku sugnayeen dagaalamayaasha al-shabaab saraakiisha ciidamada dawladda waxay sheegeen in muhiim ay tahay xoreynta deegaanada gacanta maamulka ka maqan oo galmudug ka tirsan madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo maalmo ka hor booqday fariisinka ciidanka hawlgalka wadi ay saraakiisha arbaabeen in amar uu ku baxshay xoreynta deegaanka ka maqan maamulkiisa tirada jira dagaal qasare kala duwan dhaliyay ayaa koonfurta dhusamare ku dhaxmaray ciidamada qalabka sida dawladda federaalka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab waxana shabaab lagala wareegay salge muhiim u ahaa isla markaasna ay ka soo qaadi jireen weerarada ay ka geystaan deegaanka ka tirsan galmudug si gaar ah magaalada xarunta oo galmudug ee dhusamare حسن أحمد محمد ريدو كلمي عداد دورشيدة مدحتني مدى دلك جبوتا يا مانتا وحاي كسعوتا دلك سي جبوتي سيدو كلمة حينها جبوتي اسماعيل عمر قيله يا وحا ورجك قبائل ومركة لقولستو عبد الرحمن شيخ حسن يا كورمي waxa maanta dadka reer Jabuuti ay u dareereen doorashada guud ee waddankaasi taasi oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya Ismaaciil Umar Geel iyo ganacsade Sakariye Ismaaciil Faarax in ka badan 200 kun oo qof ayaa loo diiwaan galiyay doorashada ka dhacaysa shanta gobol ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka kooban tahay kuwaasi oo ku codayn doona 530 goobood oo ku kala yaala guud ahaan dalkaasi sida ay sheegeen gudiga doorashada guud ahaan goobaha codbixinta doorashada ayaa la furay 6:00 subaxnimo xarunta codbixinta ugu weyn ayaa magaalada caasimadda ee Jabuuti kormeerayaasha doorashada ayaa waxa ay sheegeen in hawsha ay si habsami leh u socoto isla markaana ay dhan yihiin qalabkii codbixinta doorashada ayaa waxaa ka qayb galaya kormeerayaal ka kala socda urur goboleedka IGAD midowga Afrika jaamacadda Carabta qaramada midoobay ururo iyo dalal kale goobjooga ka socda jaamacadda Carabta oo lagu magacaabo Munir Alvazi ayaa isaga oo jooga mid ka mid ah goobaha codbixinta u sheegay wakaaladda wararka AFP in wax walba u socdaan si wanaagsan goobaha codbixinta ayaa lagu wadaa in la soo xiro 7 fiidnimo kadibna lagu dhawaaqo natiijada cidda guuleysatay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay doorashada kadib markii ay madaxweyne Geel ku eedeeyeen inuu diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah madaxweyne Ismaaciil Umar Geel oo 37 jir ah ayaa waxa uu xilka madaxweynenimo ee dalkaasi hayay tan iyo 1999kii waana madaxweynihii labaad ee dalkaasi yeesho tan iyo markii ay xurriyadda ka qaateen dalka Faransiiska sanadkii 1977kii maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa waxa ay ka hortimid in la xiro xiriyaha qaxootiga ah ee ku yaala dalka Kenya maslax Abukar Haaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa loo ogaaday in gabi ahaanba ay joojisay tallaabo 14 maalmood gudahood ay ku doonaysay xukuumadda Nairobi
in irdaha ay isugu laabto xiriyaha qaxootiga dhadhaab iyo kaakuma oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti afrikaana intooda badanna ah dad soomaaliya 24-kii maaj bishii aynu ka soo gudubnay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Mutyang'i ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay doonayso in xiriyahaasi irdaha loo laabo iyadoo ay dowladda xilligaasi cuskatay in ay xiriyaha qaxootiga dhadhaab iyo kaakuma u muuqdaan goobo gabaad u ah kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysta mararka qaar qaybo ka mid ah dalka Kenya laakiin khamiistii shalay ahayd ayaa la sheegay in maxkamadda go'aankan ay qaadatay iyadoo nuqul ka mid ah go'aankan ay si hoose u heleen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya sidoo kale siyaasiyiin iyo dad badan oo ololeeya arrimaha bini'aadamnimada ayaa bartooda waxa ay ku soo qoreen baraha bulshada gaar ahaan Twitterka in go'aankan uu heelinayo cadaaladda iyo in dadka magangelya doonka ah aan dhibaato loo geysan iyadoo sidoo kale dowladda gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka aysan wax war ah ka soo saarin haddii ay jirto arrintan iyo in kale dhinaca kale wargeyska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa waxaa ciwaan uu ka dhigay in dowladda ay ka soo horjeesatay qorshe ay u soo bandhigtay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR kaasi oo ay ku doonayso inay ku xirto xiryaha qaxootiga iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin qorshe muddo dheer qaadan kara oo iminka qaramada midoobay ay u dejinayso sidii xiryahaasi loo xiri lahaa dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa sidan oo kale waxa ay u soo saartay amar lagu xiriyo xiryaha qaxootiga hase ahaatee wadahadallo ay yeesheen qaramada midoobay iyo Kenya ayaa si hoose loogu xalin jiray iyadoona tani ay dadka qaar qiyaasayaan in wadahadal uun lagu dhammayn karo oo aysan jiri doonin qaxooti si qasab ah looga celin doono guud ahaanba dalkani Kenya. Maslaxa Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Taliska booliiska magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ayaa soo saaray amarro cusub oo la xiriira ammaanka magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Bashir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa faahfaahin ka bixiyay in ciidamada loo diyaariyay magaalada Jowhar kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan kuwaas oo ka hortagayo weerar ka yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay fulin doonaan howlgallo ka dhanaa dadka muqaadaraadka isticmaalo iyo kuwa ka ganacsada inay yacni maaragtay u diyaar garoobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ayaa mahadlan gaarsiiyey xeeraha ka dhiman. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan rabnaa marka ciidamada booliiskana waxaan farayaa in ay maaragtay foojignaadaan, ay ka foojignaadaan nabadiidka, ay ka foojignaadaan dadka muqaadaraadka shaqeeya. Ma ogol in yacni maaragtay umadda la dhibaateeyo. Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo mar dhow waan ka howlgelinaa. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay layla wan maharan taxadira u shaqeeya bulshadiina, bulshadaad u shaqeeya ka timideen, bulshadaadna u noqonaysaan u shaqeeya haddii la yiraahdo insha Allah kana diida ama ha ahaatin nabadiid ama ha ahaatin yacni maaragtay dad oo dhibaato sameeyahayo ama dadka mukhaadaraadka waan uga digaynaa, waana tilaabacdeena ka qaadanay. Warkaan kasoo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex. Warkaan kasoo yeeray taliyaha saldhigga magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa wuxuu imaanayaa xilliyada Ramadaanka ay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar gaar ahaan booliiska heegan buuxda la geliyo kuwaas oo ka hortagayo weerar ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xilliyada Ramadaanka ay kordhiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay ka fuliyaan dalka. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Warkaa duurnimo dhageystayaal halka kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waddanka New Zealand ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inay si kumeel gaar ah u joojiyeen soo gelitaanka dhammaan dadka socdaalka ah oo uga imaanaya waddanka Hindiya kuwaas oo ku jira muwaadiniintooda. Saraakiisha caafimaadka New Zealand ayaa waxa ay sheegeen in tiro badan oo ka mid ah kiisaska cusub ee COVID-19 ay uga yimaadeen waddanka Koonfurta Aasiya, waxayna xayiraad ay saareen socotada ka imaanaysa dalka Hindiya muddo 2 toddobaad ah. Go'aankan ayaa imaanaya kadib markii New Zealand ay diiwaan gelisay 23 kiis oo COVID-19 ah oo cusub, kuwaasi oo 17 ka mid ay ka yimaadeen Hindiya. Waxaan si ku meel gaara u hakinay soo gelitaanka New Zealand socotada ka imaanaysa dalka Hindiya ay ra-iisul wasaare Jacinda Ardern ku tiri shir jaraa'id oo maanta ay ku qabatay magaalada
aklan la yiraahdo ee waddankaas ka tirsan waa markii ugu horeysay oo New Zealand ay xayiraad noocan ah saarto muwaadiniinteeda iyo dadka haysta deganaanshaheeda waxayna New Zealand hore u sheegtay inay xuduudaheeda ka saartay COVID-19 tanina waxay noqonaysaa markii ugu horeysay muddo 4 cisho ah oo ay diiwaan geliso dad uu soo ritay xanuunkan kuwaas oo badankood ka yimid waddanka India ugu dambeyntiina dowladda dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in ay ka fikirayso haatan in mid ka mid ah maraakiibteeda dagaalka ay u dirto dalka Ukraine kadib markii dowladda Ukraine ay aad uga walwashay dagaal adag oo ay ka wajihi karto dhinaca dalka Raashka waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray hanjabaado ka imaanaya xukuumadda Raashka oo ku qotoma in ay fargelin ku samayn doonto arrimaha gudaha dalka Ukraine haddii xukuumadda Kiev ay isku daydo in ay weerar ku qaado dadka ku hadla afka Raashka ee degan bariga dalka Ukraine xiriirka maamulka madaxweyne John Biden iyo taliska madaxweyne ra'iisul wasaare Vladimir Putin ee dalka Raashka ayaa aad u sii xumaanayay tan iyo intii uu xukunka yimid madaxweynaha horaantii sanadkan mid ka mid ah saraakiisha Raashka ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan daawan doonin in Ukraine ay gumaado shacabka ku dhaqan bariga dalkaasi halkaasi oo ay ku dagaalamayaan kooxo goone u goosada oo u taageera Raashka iyo ciidamada qaranka dalka Ukraine guud ahaan warkii duhur oo aad ka yeelin kala socodsiinaya inta ku dhan